inaan tuuluhu dhan baa dee ku jaran oo waayadii hore dee ciyaalka lahaa waayadii hore sami ciyaalka lahaa inanta xaafada ugu quruxda badan leh in ciyaalka dhan dhagax tooshay fataatiray ku ciyaal jirin xaafadooda si markaa uu soo baxdo la isku harqabsado ayo grasapuk oo ka buuq la samaysto markaa asaguna meel buuq ka samaystay ma joogay dee waa tuuleeyo in yaro iskaranaysa wiil dhalinyaraho iyo qurba joog oo loo taag waayo dadyowga nolosha ka dhacay dropout-ka iska ah oo iska isticmaala waxyaabo badan oo baararka iska gala oo iska feekaysta noloshiisa inta ugu badan ku lumiya waqtiyada ay iska waxyaabo dhaylsiga kalarkeeduna uu yahay noocii la oran jiray midabka akhtar jabiska oo dee waxaan kuuhi kubku intaa leegyahay oo maasha allah ya kadibna inantii markuu ishii isdaaqac ugu siiyey waaba maalintii uu kasoo degayay gaal assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waxaan u wanaagsan daawadayaal meel kasta nagala socotaan kusoo dhawaada barnaamijka sheekooyinka zbia tv barnaamijkan waxaa idinla socodsiiyaa anigoo saamiya xasan ereg iyo walaalkay rabiir axmed diiriya sidoo kale daawadayaal waxaa barnaamijkan qayb ka ah oo muuqaalkan quruxda badan idii soo duubay ayaan leh ismaaciil oo aanaydu dee annagun baadna aragtaan laakiin qurxinta barnaamijkan qayb ka sidoo kale waxaa qayb ka ah farsamo yaqaan cabdirasaaq isaganaan halkan uga mahad celinayno haddaba waxaan si toosa daawadayaal barnaamijka ugu soo dhaweynayaa rabiire oo halkan garabkayga ku sugan rabiire soo dhawow maanta dadka maxaad u haysaa laakiin hal baan dardaarana maanta sheekooyinkii jacaylka rabiirow saamiya xasan eregay sheekaba horta sheekooyinkuba way sii kala muhiimsan yihin sheekadan aan ku haya maanta sheekooyinka hore way ka xiisa badan inta badan qurba jooga mayna soo qaadan jirin maanta sheekada qurba jooga qoseysa waxaana ka dhexaysaa qurba joog iyo qolqol joog waa sheeko ballaadhan ha labadii dhinacba waxaa saamiya hadda sheekada inoo daafuro wiil dhalinyaraaho iyo qurba joog oo loo taag waayeyo dadyowga nolosha ka dhacay dropout-ka iska ah oo iska isticmaala waxyaabo badan oo baararka iska gala oo iska feekaysta noloshiisa inta ugu badan ku lumiya waqtiyada ay iska waxyaaba dhaylsiga ayaa reerkood u fikireen oo yidhahdeen bal ninkan aynu xaggaa geyno marka waa nin dhalinyaraa oo dhowr iyo labaatan jira oo dee magaraansa waqtigiisa la tallaabsanaya markii waxaa la keenay magaalada hargeysa waa qiso dhaba oo dhacday magaalada hargeysa markii la keenay muddo joogay ayuu magaaladii la qabsaday oo dee waxyaabihiisii uu doonayay baahiyiisii gaarka iyo waxyaaba u baahnaa u waayey ayaa wax weliba la yidhi markaa mii baa loo sii diraya inankii magaalada inanku mu jeclaan kamu helin dee hargeysa uu iskala qabsaday oo dhinaciisii feekaysi ku raacay miyigii baa toos loo geeyey wadabal miyigana inaan soo arkaan u baahnay saamiya markii miyigii la geeyey baa wuxuu arkay inaan dee johorad iyo jamaadlo oo dee dadkii horaaho aan dee kalarkeeduna isbedelinoo hableheennu way wada maamusan yihin oo inagu kalarku mee kasoo qaadanana kalarkeeduna uu yahay noocii la oran jiray midabka akhtar jabiska oo dee waxaan kuuhi kubku intaa leegyahay oo maasha allah ya kadibna inantii markuu ishii isdaaqac ugu siiyey waaba maalintii uu kasoo degayay gaariga ayuu markiiba ka yar hela dabeeto inankii dee tuuli waa laga kaxeeyo miyigiiba la geeyo miyigu muddo joogo saa lagu dhahda maad soo noqonayn mee ma soo noqonaye maad soo noqonayn inantii adigu dee tuulahay xaafadoodu ahayd ilaa laba saacadood baa loo kala lugeynayay halka inanka xaafadooda ku taalay iyo sidoo kale inantuna tuulaha u dhaweyd maalmihii koobaad wuxuu iska soo yaraa raftaba dhexda soo yara fadhiistaba uu iska soo raacaa saxaabtaba dee inkastay ku fogeyd oo dee qof qurba joog laba saacadood meel lugeynaya aad dareemi karto waxaa dhacday uu yimaadaa tuulaha hilibgeel caano waxbuu dalbadaa inankii shaxshaxda kalsoonida ka muuqataa maqaaxid yareed iyo meheradood inantunbuu kuaag wareegaa reerkii waa yaabaxna warhee dhehe dee inankii muddo laba bilood ku dhow buu maqan yahay ma soo xiisoon xukle hargeysa ma doonayo qurbihii ma doonayo inantii ayuu inan bukur warhee dhehe bal ahay war iska warakeen nin waxaan rabaa inantaa inanta hawsheeda gasho aada soo dhamayso inantaa aanu hawsheeda saasaan ahaayo de isbedel weyn bay iga muuqdeen bal inanti inad hawsheeda gasho inantu dee dhaqan iyo dabeecad gaara iyo waxay leedahay dee culturki iyo dhaqankii miiga kusii dambeeya asaguna wuxuu doonayaa saamiyey in inantan magaranaysa ay ishantaan waxaanay dee noqonaysaa waa kaafiyo kala dheeriyo
maaragtay waa laba qof oo aan isfahmi karin nolosha aad u kala fog inantii miyiga inta badan ciyaar gudba la sameeyaayo barcada la sameeyaayo iska hawl badeen inankii maalin maalin ka dambeysa dhaqankii miyigu la soo qabsanayay dareerku way ku sii ugu xiiqsanaayeen bay dhuunta cadaatay inankii step step isku bedelay inantiiba habeen habeen kamid waxa la isugu yimid ciyaar gud inantu tuuluhu dhan baa dee ku jaran oo waayadii hore dee ciyaalka lahaa waayadii hore sami ciyaalka lahaa inanta xaafada u quruxda badan leh in ciyaalka dhan dhagax tooshada iftaatir ay ku ciyaal jirin xaafadooda si markaa uu soo baxdo la isku harqabsado buuq loo samaysto marka asaguna meeluu buuq ka samaystay ma joogay dee waa tuule iyo in yaroo isgaranaysa asagana waa la garanaya inuu dee markaba saa usoo galaa la garanaya inuu dehelbu ka yimid iyo wuxuu tuuluwas yaqaana waa la wada hayaa waxuu sameeyey markii meelihii la isku yimid ee ciyaar gudkii ayaa inankii markaa dee xaafad waxay isku yimi bu la joogaa ciyaar gudkii wuxuu buu raacay inantiiyo waxaan ku dhi dee gabayo saa loo tirnayo maxay sugaan saa loo akhriyayo dee ragaftahani joogaano dee dhaqankeedii ay la haysato ayuu inankana oo dabeet waa la isbarayo inanka baa isbara kuri inankana waynan qurbajoog halkaas uu ka yimid ahaa berigii horena dee inaguma weyneyn qurbajoog iyo waxaas iyo lacag buu haystaa iyo waxaas inaguma weyneyn dadkeena dhaqanka iyo waxaa ku weynaa iyo waxyaabahan kale inankii wuxuu inantii ka helaba oo meel kastoo ay tegayso uu tagaba markii dambe inan baa aduu hawshii soo dhirandhiriyo inantii inankii waa la isku keena horta waxyaabihii kubada isku fahmay wuxuu noqday haasaawihii oo isagu wuxuu doonaya inan dee stelka saxdo oo intuu gaadi dalbado ay magaaladii tagaan oo dee soo yarafaka haystaan iyana dee dhaqankeedan iyo caanigeesheedan iyo ciyaar gudkan iyo waxaana la weynayana tanbaa la weyn wuu soo bandhigayo wuxuu wax doonaya inaan ku gursado oo aan qurbaha ku geeyo oo sidaan oo guri kala dhaqaaqo maxaya oo gaariyo wagtu walaal aniga hantideeda ama asadkeyga gaariku waa halkan halkan baanan deganahay markaynu muddo wada sheekaysanay inu isfahanno dadkii horena dee waxoogaa dadku waxoogaaba la sheekaysan jiray si laisku dabeecad fahmo dadkan imka qabta un maaha markaas adugu inankii inantii waxbayaan sheekada sii dheerayne dabeecad ahaan bay isku yara fahmi waayeeno qasab wax ku noqotay inankii inu isdabciyey dee la asaga adeega dalbadeen wuu soo dabciyey maalintii dambe wuxuu iska daayey balwadii waxyaabihii o dhan buu ilaabay dee muddo sanad ku dhow markuu miyiga joogay reerkooda dee yimaadeen loo yimido lagu dhada maxaa dhacay waqtigaagii waxa nagu talagalay inaad waqti cayiman joogto magaalada weliba miyigi baad waqtiga ku dhamaysatay dini waa wuxuu ihi duruuf noocaasaa jirto oo inankii wixii laga filinayo isbedel uun ku dhacayo inantiibuu dee yuhi inantaasaan dee aanu saasa aan wada sheekaysanay oshu dhaqankiisii iyo dabeecaddiisii ayay maalin maamula kadmid soo bedelaysa inankii oo jeclaystaba inuu miyiga iska dugo dhaqankii ka helay oo wixii ka helay inantii daa isjeclaadeen oo khaam iyo rama isku noqdeen dadka dee dambe waxay dhahdaan gibi iyo rax isku noqdeen kelmadahan dambe dee imka modelka socda marka waxaa dhacday in inantii ay halkii iskaga heleen sheekadii saamiyahan soo koobay ay reerkii yimaadeen islaa inankii kaxeeya xaafada dee tuulaha lagama yaqana leen gruseleeya dee gabadhi waaweyn reer lacag loo dee gaadhi weyn wata markay yimaadeen dadku way yaabeen inankiina wuxuu ihi anigu halkanaaban degayaaba reer hebel soo deegaankaygi maaha halkanaaban dee ka dhisanaya daaroo inantana halkan ku gursanayaayo adigu aakhirkii waxa lagu dhigtay bal magaalada uun isla kaalaya waa la isku dhisay saamiya magaaladii bay degeen nin iska shaqaystuu noqday qurbaha inuu dee intuu yaro taga kasoo noqdo mooyaane nin ku habsaamay oo waqti badan ku lumiyey muu noqonin maantana wuxuu noqday nin dee dadyoga dhanka ka raacay oo shaqaystay oo maanta dee caruura dhali weeye oo dee aynaan hebel iyo heblaayo oran karin laakiin dadka qisadan la soo wadaagay ay yihiin dad ay sheekadan isoo dhex martay oo qiso dhaboo dhacday ay yihiin marka wadi igu lahaa sheekada jacayl jacaylka inaga ilaaliya dee horta waxaa la dhahay awlaad jacaylka loo garay udgoonkaad ku garataa dee meel jacayl naga soo gala ma waayno ma waayo kolay rabiilow waxaa jirtaa dadka u badan wada barnaamijkan sheekooyinka inta badan waa barnaamij aynu sheeko walba oo ama dhacdo walba ama qiso walba aan kusoo qaadano laakiin dadka waxayna la wadaagaba uwa badanba dad arrima jacayl ahaa dad arrima jacayl ku dhaceen
marka waxaan oran karaa dadkii baa jacaylka iyagu ooman oo tahay bari printi ku soo gudbiyaan qofkii ma diidi karaysid marka waxaan sheekadiisi bulshadii aad la wadaagtay maadaama bulshadu bandhigtay in aad sheekooyin kabinayso ama qisooyin qisooyin kalaftoodu waa qayb ka mid ah barnaamijkay marka qisooyinkii qiso jacayl bay noqon kartaa qiso kale oo nololeed oo qofka qiso bulshay noqon kartaa ay qiso marka waxaan daawadayaasha halkan markale u marinayaa inay nolol soo wadaagi karaan sheekooyinka qosolka badan leh qisooyinka markaasi ku weyn wax kastoo ay jecel yihiin taariikhaha haddaad ay rabaan sheeko taariikhiya way nala soo wadaagi karaan واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماع ما شاء الله صح ما عادكوش بصري واحد كوش بتحيل مفرن طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها